halkan waa nuxurka wararka waxaad ku soo dhawaataa warar warbixinno dhacdooyin aanu halkan ku falanqeyno waxyaabaha daawad doontaan barnaamij wareedkan aan idinku soo gudbin doono daawadayaasha saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah inoogu xiran oo aanu halkan ugu soo gudbinno warar warbixinno iyo dhacdooyin aanu halkan ku falanqeyno waxyaabaaad ku daawad doontaan barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doonaa cabsi xooggan oo laga muujinayo lagana qabo waxa uu afwarki sameyn doono inta xaasashiq uu ku sugan yahay ereteraya waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha oo aanu barnaamij wareedkan ku soo gudbin doonno maxay tahay baqdinta xaasashiiq loogu muujinayo ku sugnaanshiyaha ereteraya iyo cabsida laga qabo afwarki inuu tallaabo markaasi qaado waxaanu eegi doonaa warbixin xasaasi ah oo arrintaa ku gadaaman oo aanu barnaamij wareedkan ku soo gudbin doonno hadduu alwine raalli uu ka noqdo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inoogu xiranow sidoo kale waxyaabaha daawad doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doonno saaxiib daawade waxaa ka mid noqon doonaa axmed maxamed islaan axmed madoobe madoobaha jubbaland ka arrimiya oo mar kale weerar ku qaaday maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya wuxuu axmed madoobe mar kale u weeraray farmaajo waxaanu eegi doonaa warbixin iyana aanu arrimahaasi ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno halkan waa nuxurka wararka haddii aad ku cusub tahay leegaray muuqaalkan sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada wararka warbixinada iyo dhacdooyinka aanu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaan hawadeedii ka leenahay aynu ku bilowno cabsi xooggan ayaa laga qabaa waxa uu afwarki sameyn doono inta uu xaasashiq ku sugan yahay ereteriya madaxweynaha soomaaliya xaasashiq maxamuud ayaa ku sugan magaalada caasmara ee dalka ereteriya halkaasi oo shalay uga bilaabatay booqasho 4 maalmood qaadan doonta waxaa markaasi nuxurka wararka uu ogsoon yahay ujeedka ugu weyn ee madaxweynaha u tagay halkaasi inay tahay xaaladda 5,000 askari oo soomaali ah oo dalkaasi ku sugan uuna kala hadlo madaxweyne afwarki sidii loo soo celin lahaa ha yeeshee waxaa la saadaalin karin sida afwarki u dhaqmi doono afwarki wuxuu xulafo la ahaa madaxweyne farmaajo kumana farxin in xukunka lagala wareegay saaxiibkii islamarkaana soo celinta ciidankaasi ayaa sumcad iyo taageero weyn u kasbi doonta xaasan sheekh maxamuud madaxweynaha iminka ee talada haya halka ay markaasi aada u dhaawici doonto farmaajo madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda su-aashu waxay hadda tahay afwarki ma ka faa'iidaysan doonaa socdaalka xasan sheekh oo soo celinta ciidankaasi ma ka dhigi doonaa mid uu ku abuuro oo ay isugu soo dhowaadaan isaga iyo madaxweyne xasan sheekh mise wuxuu ciyaari doonaa ciyaar siyaasadeed aad adag inkasta oo afwarki ka suurtoodo inuu ciyaar siyaasadeed dheelo haddana agaasime ku-xigeenkii hore ee niza cabdisalaam guuleed ayaa qaba in madaxweyne xasan sheekh iyo kooxdiisaba u diyaarsan yihiin wax kasta oo uu la yimaado inkasta oo aan rumaysanahay in madaxweyne xasan iyo kooxdiisu isku dayaan wax kasta oo ay guul ku soo gaaraan afwarki wuxuu isku dayi doonaan inuu xadido marin habaabiyo uuna si buuxda u maamulo aragga iyo maqalka madaxweynaha iyo kooxdiisa intay ku sugan yihiin ereteriya ayuu ku yidhi qoraal uu soo dhigay twitterka dhinaca kale rashiid cabdi oo falanqeeya siyaasadda gobolka kana tirsan hay-adda zahan research ayaa sidoo kale aaminsan in safarka madaxweyne markaasi xaasan sheekh uu la mid noqon karo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud wuxuu ereteriya u joogaa soo celinta kumanaanka askarta soomaaliyeed ee ay haysato ereteriya iyagoo aan raalli ka ahayn soo celin deg deg ah oo lagu sameeyo wiilasha maqan waxay guul deg deg u noqon doontaa xasan sheekh afwarki muu muujin ama ma muujin doonaa niyad wanaag oo ma abaalmarin doonaa xasan sheekh mise kubad adag ayuu ciyaari doonaa ayuu yidhi ninkan oo lagu magacaabo rashiid cabdi oo ah falanqeeya siyaasadda gobolka sidoo kalena ka tirsan hay-adda
الزهن ريزج سيكستا أي حالة نغوتو وحجري ورشيغيا إن عيدان كاسي أري مرد قالو حيرينيهين أما حيرينيهين يدو لشيغايو إنو جرتب بلانقاد دولادة تركي غهوري وغوصة ميسي حكومة ديهوري أو أها إنو بحين دونان لقالاكو بحين دونا تابا بارك عيدان كاسي كمانان كاريا وانا تنكي انتي إن مدحوينو هكو هرمرو أريتريا كور إنتا آنو آذين دالكا قدر أو لفلايو إن سعودار كيس أفرادو نقن دون هالكاسي أسغر تاسي أيا تراهان غاريا عددو دا إلا شنكون أو أسكري وعن دالكاسي كسوغان إن كبادان لباسانو وعن حاسان شيخ غريو بلانقاداي إنو دالكا ديبو غسو علين دونو حاسان شيخ مدعونا جمهوريات دا أيا إنتا أو مركاسي كمت أها مشارحين تا معارض كاي ميدوباي وسؤالة بادان كاكيناي هالكا عيدان كاسي كودن بيين يا سيدي الدولد دي هرا إيسان شعبك يا والدين تدن يرادا سؤولا وداقين حوكتا عيدا مداسي وحالة دودو ووارر مركا أسيكا لدوان أكاسو بحيين ووارر كالدوان حالكا دادكو انت بدن أي شيغا يين أو يقيمين يين وحيواكو قدامن إسقب قبسيا دا إيو اسم رواية دا حوغا حباسن إيه لغو ورين آيي إن عيدا كاسي أكا قبقلين دقال كادعي دال كاسي إثوبيا garahan dagaalkii u dhaxay xukuumadda Abiy Ahmed iyo sidoo kale ciidankaasi TPLF si kasta oo xaaladu noqoto dhamaan dhacdooyinkaasi ayaa u muuqda kuwa markaan madaxweynaha jamhuuriyadda uu soo qaban doono inkastoo agaasimii hore hay'adda NISA hadii aynu markaasi ka xigano uu sheegay in aysan jirin hal askari oo ka qayb galay dagaalkii ka dhacay Itoobiya oo askarta Soomaalida ah ee la qaaday ah sida u kol hore cadeeyay Fahad Yasin Haaji Daahir agaasimihii hore ee awoodda badnaa ee joogay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA iminkana dibad joog ka hadalka Ahmed Maxamed Islaan Ahmed Madobe oo weerar mar kale ku qaaday farmaajo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha Jubaland Ahmed Maxamed Islaan Ahmed Madobe ayaa weerar afka ah mar kale ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo isagoo ka hadlay sida uu xaalad adag u geliyay siyaasad ahaan iyo xiisad cakaran gobolka Gedo dawladdii hore waxay farangelin ku haysay gobolka Gedo ee Jubaland ka tirsaneed balse dawlad cusub waxa rajaynaya inay gacanta Gedo ku soo celiso Jubaland xalna laga gaaro arintaas ayuu yiri أحمد محمد إسلان أحمد مدوب أيها الشيغي إن هادة السعودان قرشد بوهجيسين لغو سمين آيو برشادة كوداخن قبل كاسي أوي مركلة جوبلان قعانتا قبل كاسي دونيسو إنه كسو لاباتو وعنا جوبلان أيها عدار كوشيغي إن لوب بهاني هاي كفوغانشيا واحكاستا وكيني كرا كالاق قبنان كالي أوي مركاسي كوسي جران دادكا كوداخن قبل كاكيدو زيكستا oo xaaladu noqoto dhamaan dhacdooyinkan ayaa ahaa ku markaas aad u sii baahayay xilli ay kala fogaashiyo aad u sareysa ay kala gaareen madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo Ahmed Maxamed Islaan Ahmed Madobaha Jubaland ka arimiya waxana dawladda Farmaajo si weyn u riixaysay in ay cagta mariso labada maamul ee markaas taliskiisa sida weyn ugu horimid ee Jubaland iyo Puntland oo iskaashi ay sameysteen kaga adkaaday siyaasad ahaan sida dadka qaarkii ay shaqabaan ama ay sheegaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inkastoo la sheegay inuu isku dayo badan oo uu sameeyay Farmaajo ayan u suurgelin inuu gacanta ku dhigo gobolkaasi waxa uu aaminsanaa ayaa la sheegaa Farmaajo siyaasad dhexe oo adag oo laga maamulo Muqdisho taasi oo ay markaas inta badan madaxda awooddooda loo dhimo dalkana markaasi aanan laga sameynin dhaqdhaqaaqyo heshiisyo madaxda goboleedadu loo kala yareeyo xafiisyada waaweyn ee Nairobi ama Addis Ababa ee markaasi Abiy iyo Uhuru taasi oo Farmaajo markaas inta badan hor istaagay oo uu diiday dirir xoogan kala sameeyay Fahad Yasin oo kala hor hadlay ayaa muujiyay dagaalkoodii heerkii uu gaarsiisnaa iyo dagaal ay ku qaadeen Axmed Madobe isagoo sheegay waa nin iska fadhiya meesha muxuu u bixi waayay saaxiibadii oo dhan waa la bedelay iyo arimo kale halkan waa nuxurka waxaan idinkaga tagnaa sida iyo nabadiino amaana Allah.